xamar walba soo la laabta ama waayahan dambaba walaac uu jira in waddanku dib uu geli doono ama u laaban doono meel uu ka yimi 30 sano ka hor. Iyadoo aan ognahay xukuumadda hadda jirta ama dowladdan iyo dowladdii burburka hore usoo gaaray inay farq weyn u dhexeeyo marka laga hadlo xag dhaqaale iyo xag kaleba. Haddaan qodobka dhaqaalaha ka hadlo, dowladdii hore antigoosi iyadoo wax waxay ayadu jeeb ku haysato dadku ama hantii raadinaya ama waxay raadinayaan. Midda hadda joogtana waxaan ognahay qof walba inuu guri weyn istay, uu leeyahay hanti badan, dadka shacabka laftirkiisu ay rabaan dhib aysan rabin oo loogya meesha laga yimid, qof walba uu naxaay u leeyahay war halkaas noo celinayna war sidaa ha yeelina. Haddana aada mooddo walwalku inuu aada u sarreeyo oo qof walba ama qabiil ha lagu waardiisto hantidooda ama ha lagu waardiisto xag siyaasiya ama sidii ay ku socotaba. Maxaa walwalkan badan kusoo aadiyo xilli 30 sano ka hor walwalkii la qabay mid ka weyn inuu yimaado? Maxaa kaas khatar hadda oo ka imaanaysa hadda qadiyadan la leeyahay maxaa ka dhici kara iyo oo kalena ma aha, laakiin waxaan isleeyahay dadka walwal weyn, dadka hadda sidii hore way ka bisil yihiin. Yacni hadda dowladahan Soomaaliya ee nabad ilaalinta u jooga iyaguna hadda mandeetkooda waxyaalaha hadda in xataa goobaha in la ilaaliyo, dadkana haddaba diyaar uma aha, laakiin cabasha waa la muujin karaa. Waa ha noqoto siyaasiyiinta ha muujiyeen, ha noqotana magaciisi taana marka waxa, laakiin dadka ishuuga dhabta ah hadda ee dhex yaalla waa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Qoladan murashaxiinta waa dad doonaya inay iyagu tartamaan, waa muwaadin xaqay leeyihiin sida Prof Dobu uu xaq u leeyahay, aniga aan u leeyahay, laakiin ma aha, waxaan rabnaa qaanuun ahaan marka la fiiriyo entity ama kayaan jira oo mataqaana ama xisbi ah oo jira ma aha. Laakiin marka saas darteed si xataa qaarkood mawduuciya ay u hadleen, waxaan aada ugu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintii uu ka jeediyey maxaa la yidhaahdaa Garowe, wuxuu lahaa xataa annaga yaanan ku jirin, laakiin idinku inaad wax ku heshiisaan oo dib u eegtaan ayaan rabnaa, wax lagu kalsoon yahayna in la keeno. Marka intaasaa yacni ugu muhiimsan, murashaxiintu marka walaacooda way muujin karaan, way sheegi karaan, laakiin waxa ishuuga maanta ay ka taagan tahay labadaa maamul goboleed iyo dowladda federaalka ah, wixii lagu heshiiyey heshiiskaana u ah xeendaab oo ah marka fulintiisii in waxay u baahan tahay waxyaalaha farsamada la isaga tanaasulo aniga saasaan qabaa. Magacayga waa Saciida, waxaan ka yimaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Arebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.